xaflad soo dhaweyn oo heerkeedu sareeyo ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada Nairobi waxa ay u qabteen Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada dhaqanka soomaaliyeed waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada isimo siyaasiyiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali gaas ahaana ra-iisul wasaarihii hore Imbiga Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi sanataro iyo xildhibaano ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka jeediyeen hadallo u badan soo dhaweyn waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaan akhyaari waan soo dhaweynaynaa xafladdan macnaheedu wuxuu ahaa soo dhaweynta Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax oo safar gaaban noogu yimid baan waxaan go'aansanay in shacabka iyo islaanku isa salaamaan dadkiina lama gaari karo waxaa la casuumay dad 600 ku dhow magaalada waa lagu wareegay hool qaada la waayay meeshaano meel Soomaaliyeed abaa leeyay 300 noo raadiya marka shacabku waa daneenayeen inay isinkoo salaamaan islaanku waa daneenayeen inuu shacabka la kulmo islii Kamakunji xildhibaanka Soomaaliyeed ee Nairobi inaan si rasmi ah ugu soo dhaweeyo soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid waxaan rajaynaynaa in joogitaankaaga uu joogitaan fiican noqdo kulligeennana hadda waa ku jecelnahay inaad tahay madaxda beelaha Soomaaliyeed ee ugu waaweyn aad iyo aad kana u jecelnahay marka run ahaantii waxaa la yiri soo dhaweyntu ha lagu ekeesto lagu maamuusay islaankeena oo runtii mahadgaar ayay mudan yihiin dadka u istaagay isu xilqaamay inay xafladdan quruxda badan noo sameeyaan islaankana ku soo dhaweeyaan isuguna ka iyo keenaan oo isku aragno mar haddii meel isugu yimaado munaasabad wax kasta ha noqotee dabcan wax kale oo badan oo wanaaga ka dhasha miiskan sare ummadda fadhida waxaan si qaas ah u salaamayaa Islaam Bashiir oo islaamkeenni dhammaanteena ayaan si qaas ah u salaamayaa kaliya waxaan rabaa waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa xildhibaanka baan idinka codsanayaa inaad u foodaan aad baan idinka codsanayaa salaamayaa xafladdan quruxda badan tolkii iyo sukeeyihii iyo ehelkii soo abaabulay oo ugu talagalay in lagu soo dhaweeyo islaamka Islaam Bashiir Islaan Cabdille saad u soo abaabusheen iyo saad u soo diyaariseen iyo tolkaad isugu yeedheen iyo enerjiga aad ku bixiseen iyo dhaqaale aad ku bixiseen intaba way idinka mahadcelinaynaa Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax waxaan leeyahay islaan soo dhowow 14-kii boqorka qur-aanka kariimka ah ku soo dhowow magac qurux badan oo background-kiisu fog yahay oo Soomaaliya markaysan dowlad lahayn dowladnimo ma dhalanin dowladnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dadkii hagi jiray baad ka dhaaftay islaanka waa soo dhaweynaya islaan aadan kugu soo dhaweynaynaa halkan magaaladan waxay noqotay magaalo kale oo Soomaaliyeed oo ummadii oo dhan waa wada joogtaa marka soo dhawow baan ku leeyahay taale iyo siyaasiinta meeshii isugu yimi madashan quruxda badan si gaar ah waxaan u soo dhaweynaynaa islaamka Islaam Bashiir soo dhawow insha Allah taala soo dhawow anigu aragtidaada boobo u baahnaa sababtoo inaan telefishinka arkay baan wariyay kuma arag marka aad iyo aad baan ku salaamayaa anoo curadee hartiyada aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan ismada iyo adiga aad baan ku salaamayaa ugu dambeyntiina Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ka mahadnaqay abaabulkan xoogan ee loo sameeyay soo dhaweyntiisa waxaan idinka mahadcelinayaa marka ugu horeysa soo dhaweynta iyo tixgelinta aad igu siiseen maantay munaasabada tan intii ka soo shaqaysay iyo intii fikirkeeda lahayd iyo intii maalkeeda ku bixisay iyo intii ka soo qayb gashay intaba aad baan idinku mahadcelinayaa khayr Allah idin siiyo
runtii waa munaasabad xusuus ii leh. Sidii la sheegayna markii ugu horeysay ee aan Nairobi imaado ma aha. Maxamed Cabdirashiid, SBC Nairobi. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.